هلا هذا قاعد كل نفط يسأل روا يسوي دوا بسدي كله اسم الله اسم الله فوين ما أنت يا دنا هستي لسان عصوستا أنا يقاديو على سوق دون دون أنا كود دالة هاي قصي دوركي ويل داش يدا تدوب تاي دم قلب يورني سات تدوب تاي دم قلب ما كاسين تي قال السبب ترى لقى علي كعلي سكداب وركي سداب تلمة هذا وضوي قرع تنتو صار دقاقي وشيخ يوم قد بدأ تلمة بحال بربع حاجة قببسي لو هتاد وحاسو لن أجد محد إني بقى وحوق علوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتا خوضان أقل حريدا يميل كستداد كجوكتان دافها دوندا إيا عالمكا كسو دوادا برمامجكا شاكبا شاكي كانتا وآلابات كلاسو عطان تلفيشن كسيبيا تيفي حرون تيسو كل إياهي مغالا دهار جيسا برمامجكا وحاسو سارة هنقو ربيلا أحمد ديريا يسامي حسن إريق السامي كسو أن أذ بدم عصنت هاي ربيرو أن دوضياش كحرن شيك بشيك كنتا أذ بن أود السلام يا دمتود أن طبعا برنامج كان هو برنامج أنه تطبعت كي بهالمرة أنه أصل صارنو دوضياش زي بي تي في سي أي مركزي أي أقول يرنستان أو وركي إيو وربحنه يدنك أن مدد دالو أقول نقضه أن طبعا ربيرو أنا سكفجلا sheekan gacanta ku haya sheekadani waxay ina la soo wadaagtay inaan ku nool wadankaasi Sweden markaasina kamid ah dadka ku xiran shaashada CBA TV sheekadani waxa la yiraahdaa waliga qof ha xamanin sheekadani waxay tiray inaan tani aniga iyo inaan aan saaxiibnahay ay maalin maalmaha kamid ah nagu dhacday waxay tiray maalin maalmaha kamid ah iyadoo qabow wadanka lagu jiro oo aad dhaxan badan iyo qabow badan ay dhacayso ayaa waxay tiray bas aanu raacnay baski waxaan la soo fuulay bay tiray nin markaasii Swedish ah oo ay wataa ka bacdi waxay tiray ninka duuf ba ka daayay waxay tiray aniga iyo inantii kale ba saas baan isoo eegnay dabcan waxay tiray dhaxantana haysi qabowgana haysa ayaanu marna ku muransanahay marna aanu la yaabanaha ka bacdi waxay tiray inantii la socotay baan tan saaw jalaacay baan ku yiri maxaad inaga inaga sheegaysaa qaxoontiya dadkii wadanka u dhashay buu duuf ka daayay dabcan sheekadaasi waa sheeko qosol badan dabcan waxa macnaheedu waxay daarantay marka qof weyn oo deeduuf ka daayo in garanaysaa dabcan dadkii wadanka u dhashay baa qabowga dhacaya daraadi uu duuf ka daayay inagoo Afrika oo kulayl ka nimina maxaad markaasi aad u malayn lahayd waxay tiri ninkii Swedish ka aha ayaa duufkiis ka tiray waxay tiri waan yaabay saasoo eegay markaasi dabcan uu fahmay waxay tiri anaga oo yaaban oo afariirsan ayaaba waxay tiri inantii saaxiibada ay ahayd haddana marka la igu tiri saaxiib waxaan ku weydiiyay horta ayga maxay Swedish lagu yiraahdaa ka bacdu waxay tiri intii aanan jawaabin anigu ayuu soo booday ninkii markaas uu wax lagu yiraahdaa haan waxay tiri naxdin waanu afariirnay waanu yaabnay dabcan waxay tiri labadayadiiba waanu argagaxnay waanu is eegnay waxay tiri ninkii waa noo sii raaciyo yiri Soomaaliya wad xan badan tihiin xanta joojiya dabcan sheekadaas halkaas inantaas ku soo gabagabaysay waxa laga wadaa Soomaalidu way xan badan tahay siiba dumarka dabcan marka iska ilaaliya waxa way ku fogaayna dadka waxa ku fogaayna kala deew saaso kala weeyso qabanayaa waligaa dabcan waligaa fahmayo waligaa soo qabanayaa bal rabbiirow anigu sheekadaasan kula wadaagay sheekada sheekay kentay bal ku soco waa tahay samee wadnaadsan tahay waxa la yiraahdaa sheekadan in bisada kale waxa jira laba nin oo aad saaxiib u ahaa labadan nin muddo badan bay saaxiib ahaayeenantoodii kadibna waa la weynaado markii la weynaadaa waa waxaan ku rahay wadaadooda ku furnaa magaalada la kala galo labadii nin mid kamid ah wadan kala tagay halkaas islaaha cilmi buu dee soo barnay ama wax kale soo wadanka kalena dee waqtiga ku adkaaday oo iska hawlaysnaa farsamada tuugnimadu soo barta haa dibta ninkii koora oo dee isteelkiisa khamsa la yaabay Soomaadina wala yaqaan marka lacagistaan oo khamsa la yaabay baa ayuu ninkii kale iska soo barbaxay ala waheb la waheb iska waran wala khayran fiican tahay oo nibri aan lagu maaray way israacayna way iska wada qeylay way iska joogay dibta markuu arkay ninkan dee beebka ku socday buu arkay dhe hebel halkaan aad qabatay ka soo lacagistay baa naanta ii sheeg halkaan waxaad soo baratay suu xamaa soo baranay dee waa iska soo shaqaystay uuno dee xoogeygan iska maalinay saas ahaa suudnow hata boo imkoo inagan markay waxooga isla qeyleen bay lacagti gubeyndey suud war weyniga bisaaraysanay shaqadan qaban jiray man qabanana suud way suud caaw markay tahay 12 kaabinimo hayno haato kasuud way
الباب كورتي سولو بقول كفر دي كورتي يلا أيو كي تو كهصوت عن كي كان نص وكصوت بنا عن اللي هو حكور واحد سمية سمية تبى تمر كسر لها قول كيف فدي واحد لوجود دعوين يي ناف أيو بهاش يدي مشي تالي كي تو كصح ده لاضي اللي هو حكور واحد سمية سمية تبى تسأل الوايو سوري مياو سأل ما ها قفر واحد وين بصدق واه بصدق بعدين ما كسيس كسر شكل استري هو شو كسر وتي تفيه مسك دعوين أصلاً أنتو دي بعروف هيفصل بحب بحال هذا قاعد كل نفط يسأل الوايو سوري ده بصدق كله يعني وحنا كسي دراعي وحنا كوري السماء السماء دي أي كسي دراعي شيء كده مو فاهمين وقت كه إله ونما وحبا وغي عذاب مركب معنى دوا حوي وح كصول لسلوجي محمى لكن مرة دمية ويلي ها وقتن بسلو فهمي أصلا فرصة ما تقول وبصدي أصلا فرصة ما تقول فهمي والله شيء كده سيء يعني وشيء كه غزل بدن أن هدي عن دن كي يقول أصلا نقضوا إما كه waxaan gacanta ku hayaa deegaanka qurbaha inagu badan iyo Soomaalidan qaxoontiga iyo dhibaatooyada iyo haysta iyo hawlaha haysta iyo sidii aanay markaas u la qabsanin afafka wadamada ay ku nool yihiin aan sheekadani waxay ka dhacday dalkaasi Mareykanka aan waxa dhacday hooyo ku nool dalkaasi Mareykanka inta badan hooyooyinka marka ay tagaan deeyaga dad waaweyn ay tagaan hore de luqadii uu lama qabsadaan oo waxa kaga xariifsan caruurtii markaas wadanka ku dhalatay waxay tiri hooyadan way xanuunsatay markii ay xanuunsatay bay u baahatay inay dhaqtarka la xiriirto oo ay tagto aan waxay ka haysatay inan yar oo ay dhashay oo markaasii aan ku dhashay dalkaasi Mareykanka oo de toos u garanayo luqada waxay ka haysatay dhaqtarkii markii ay tagtay bay ku tiri hooyo u turjun waxaan ku raaxdo u turjun aan markii uu turjumay bay waxay tiri aan dhaqtaro u dhageyso habeenkii markaan seexdo bay tiri markay saqda dhex gaadho waan xanuunsadaa waan rafaadaa aad baan u dhibaatooda waxaad moodaysaa in gabgayguba farto ay sidaas ugu soconayaan markuu xanuunku igu sii batabaa oo marba marka ka dambaysa ugu sii batana waxaad moodaa inay ruuxaan ay qabanaysay garaacaysa gabgaygaba sheekadii buu inankiina u turjumay dhaqtarkii wuxuu rido hooyaday markay habeenkii saaxato waxaad moodaa in sidaa fardo ugu tumanayaan marka ay xanuunku ku sii batana waxaad moodaa in la dhacayo budad laba dul istaagay aan markaas ninkii dhaqtarka ahaa fajacay wuxuu rido kiiskani ma aha kiis xanuune waa kiis markaas kiis kale weeyaan oo booliska loo gudbinayo booliskii baa ugu gudbiyay waxaanu ku yiri aan waxa aad dadka qaxoontiga ee wadanka yimaada waxaad u sheegtan ilaalada ilaalinaysa inaanay laynin markaas dadka dhibaateysan ee qaxoontiga habeenkii ay garaacayaan ka daayade u dhimriyade markaas aan sheekadana halkaas ayay inoo gu dhamaatay aan bal rabiir oo sheekada badde sheekay keentay in aad baad ma saatay samiyay hadii aan sheekadaadaas aan ka soo noqono oo sheekada cusub aan bilaabno soo noqono sheekadani waxay dhex martay nin sheekha yin reenmiye فرق وين بعض ولا حياة كده من واحد عضي شيء كده هدي يعني توس نقول كده قالوا تقال كي واحد نبي جا لبتوين كده سو قاري أو شيء هو قط بتك شيء كي شيء كي شيء كي تبي تو نكي إن أها إن غير بادية من غير ميجها أي قير عضي ويسهين كروي تبي تو إنتو صار دقاقي وشيء خيو قط بدين دول مدو بحال دربا حاكة جببسي أو هتاد واحد صار لأن وجد محد النبي جا واحد وقع لوين يعني وحن بودي إنه قابتي شوقي تبي تروح كل يوم حطت وحنا ده نوقي إن هذا مكانك ده شكتم هاي نمبر كي تاجلي بحكة قبل لايدي تتكني أنت ودي استعمل بقى شيخ مركز شو شيخ فريست فريست نكر وحبنا نقولي في إنسانين مركز دب شيء كذي شيء لغة شيء كي أنا نيت أي قصة عادي أي هاي وان قاب شوق وهاي مركز معنى ده حوي sometimes بقى واحد على سقف كي نسيف لبود نقدر السقف عن شيء كذي هربا aan fahansanayn adiga in taanadna ka soo noqonayna saamiyay aan kulay rabiiro marka aad eegto in shikooyinka ugu badan ee qosolka iyo markaas xikmad leh waxay nagaga imaadaan dhanka baadiyaha waliba marka aad eegto sheekh iyo nirir baadiyaha markay sheekaysanayaan ama shikooyinkooda aad aragto
أضبي وقص البدن تهاي يسوق بحضايض فرحتك على ما نسأل تصور حوي لبن بيلودو كردون بيشو قالوا شيخين تبدن دي دين تي ببرتيو وحياة بدن بحيرنا لكن قف كاني إن بقى كيف يكون أكسين هاي لكن دين تي واحد اللي فرنسيو تمام أيام هنا أديان إن وات هاي إن ربي رو هدي عينو شيء كذا أسي إن تاسي عينو كذا صلا بنو نكاسي مركزي غير بديها ها إيو نكاشي خا أي سدربا هاي يلي محن بيجا وحوج عدين ويدي المودي ده طبعا إن ملاد وقت جيب ولا تشوجو إن شيء كذا أنا قعدت كو هيو وحلا يلا هذا قاعد يور كيس داف إن شيء كذا نه وحاي كذا عزيز دل شيء جيو إن دل كاسي سوماليا مقالة مقدشو een qisadani waxay ahayd ninba maalin maalmaha kamid ah xaaskiisa ayuu gacan u qaaday wadada dhexdeeda uu ku dilay isagoo oo garaacayo oo ay qaylinayso oo ay rafaadayso ayaa waxa ninba wadada soo maray markii uu soo maray buu ku yiri war ka daa gacanta ku gooday ka daa gabdhaha lama dilo suuri haa wax kale lagu sameeyay suuri maxaa lagu sameeyay ninkii intu markaasii joojiyay dilmadii uu waday ayuu maxan ku sameeyaa suuri gabadha gabadh kale balala guursada ee markaasi lama dilo een dabcan gabadhii qaylinaysay layga qaltay lahayd ee baroranaysay halka islaah halka uu keenay halka ay islaah halka uu keenay ayuu fikir kala keenay oo ah waxba haba dilini gabadha kale guursu markaasi intay qaylisay bay tiray laga caliyay caliyay iska dhaaf warkiisa dhaaf dilmadaada wado iyo garaac garaacista labada iron in aad markaasi gabadh kale aad iga daba keento een markaasi gacaliyay dilmadaada wado markaa een sheekadan waxaan la yiraahdaa een markaasi sheekadan waxaan la yiraahdaa een gacaliyay warkiisa dhaaf ee daawadayaal waxaan idin xasuusinaa in telefoon lambarada shaashada ku qoran een nagu la wadaagi kartaan fikirkiina iyo sidoo kale sheekooyinka xisaale idinku ba haysaan in hadii aan saamiyay dib aan ugu soo noqono een sheekadayda sheekadani waa wiil yar oo 15 jir ah meel tuulaana jooga ee wiilka yari ee wuxuu fariin marsanaya amaba bartan uga ka direyna barnaamijka dhexdiisa oo way daawan doonaan daawadayaashu waa muqaal ee markaa wiilkani waa wiil xikmaawiya oo heesaya oo jacel fanka amaba wuxuu fanaaniintu soo qaaday u leeyahay waxaan jecel inaan ku deeyo waxa kamid ah qamar suugaan iyo kale ee markaa wiilkaasi waa wiil dhacday oo cusub soo kordhiyay amaba aan oran karno wuxuu ku nool yahay tuule daahana waa ku sheegayo waxa weeye 15 jir markaas bal waxaan leenahay in muqaalkani wixiisa badan yahay mar hadaan sheekooyin badan ka sheekeynay bal sheekadan iyadana duuban ee la daawan karo markiina la daawan lahaa marka bal weey dhamaantii waxaan qosli doonaa xikmadda iyo heesaa u hayo iyo siduu doonayo inuu uga mid noqdo fanaaniinta oo magacaabayna isleegayna daawashaaban hadda barbarkayga waxa taagan maxamed qanciye boy oo ah wiil ka caana deegaanada u dhaxeeya abdal iyo dhalaaliye aan maxamed yar waxa uu inta badan ku luuqeyaa heeso ay qaadaan fanaaniinka caanageyga Soomaalida oo inta badan aad loo jecel yahay bal maxamed waxaan weydiinaynaa heesta ugu jecel yahay heesaha isla markaasna inoogu luuqeyn doono bal maxamed heestay ayaad ugu jeceshahay heesta qamar suudaan ayaan jeclahay heestan isaga laxankanaana leh wiil dheeli tiray heestan waan ku dhufanayaa ku soo dhawaada daawadayaa jannadu ifku waa haween agtooda lagu hoodmaa daryeel baa laga helaa ninkayu hagar baa walla jidkii farxaddu antiye qiyaan isku helaaniyo osiyeela ma hele haddaanay haweenku jirin haddaanay haweenku jirin xoogana way kabaan anfada baas way dhaalaan ayay nafto ku huraan haweenku daariyeel wacnaa heestan ma laga hayaa maxamed qanciye maxaad ku jeclaatay fanaanka iyo heesihiisaba oo ku loo qeyay qamar suud heesaha qamar suud aan ku loodaya heese macaan ayuu qaaday codkiisa loo qoray heesihiisa oo runba soo cabsanaya laxanka ay qaaday gabigii waxa daraynay yaa kale ee fanka aad ka taageertaa oo fanaanka ka taageeraa ka baxay yaqoob bilayna fb kana ka taageeraa bkm had heesiisa ka xasuusan heestiisa waxaan ka ayaa hees uu laangariyaasho qaadiyo naafooyinka bal noogu looqay waay labada lugoodad ku socoto midkee luxuska iga dhaco marbaa luga laga jaraa laangara waxalku u xashaa dantaadu kuluudisaa bkm heestiisa waata laakiin qamar suugaan heesiisa maxaad ku jeclaatay heesiisa qamar suudaan waxaan ku jeclaaday waa heese macaan laxanka isaga samaysta waa waan jira waa la sharaabsay fanaanka kalena way daabay waa sharaabsay bahalkii cabdikariin cali shaax
markuu qamar uu qaadayo heesihiisa aanba ku luuqaynayo maxaad dareenta? Waxaan dareemaa cabasho iyo jawi kalangaa. Waan xadareeya gebigeyga wa ismacaan hees macaan baan galaa. Ma heesihiisan ku dhiftaa cabdikarinaasha? Bal cabdikariina bal inoogu luuqayn. Nalma ku raaco nuur iftiinto nasrigiisa soo gaarnay hawadii aad kaydo nuuci nuuci xiisaa nasrigiisa soo gaarnay hawadii aad kaydo nuuci nuuci xiisaa nuuci nuuci xiisaha heestaasan qabarshidaana cabdikarin cashaana kahay. Qanciye boy fasalkee ayaa dhigataa? Iskuulkan abdaal ayaan dhigtaa caga maroodi isigiis ayaanahay. ma jeceshay inaad waxbarashadaada sii wadato? Waan sii wataan adhan marka ku dangaadhaan igu inuu igu filan barto fanaanimada gudbaan doonaya. Yaa kugu dhiirigeliyey in fanka inaad ku biirto? Inaan iyo inaan walaalna igu dhiirigeliyey. Cid ka soo horjeeda faamiligaaga inaad fanka ku biirto? Aabbahay aniga hooyadoo dhimatay inaan naxariista aabbahay ayaan nahay. Aabba muxuu kugu dhaabaa? Waa gelin aakhiraad meel gaara lagu qorsheynaya laakiin inaan waxoogaa ka shaqeystaan doonayan haddana iskaga baxo. maxaad ku tiraahdaa marka aabbo markuu hadalka ku buuxo? aabbay baan ku dhahaa waxaan heesaa yaro macno waxaan doonaya inaan yaro galan ka baxaan adna ku dhergen lacagta soo maqiqawne aan iskaga jiro waxoogaa hadhowna ka toobad keen. goor maad doonaysaa inaad fanka ku biirto? fanka waxaan doonaya iminka insha allah markan labadan galaas yaadhaya afartaa sano markan dhameeyaan doonaya inaan galo. waa tahay maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawanaysa? fariin waxaan diraa bulshada daawanaysaa dhammaan way wada mahadsanyihin soo su-aasha aniga way adeegu raacsan yahay heesaan wada qaadaya way aniga muuqayga iyo dareemahayga ku degaan marka aad iyo aad baan u salaamayaa abdaal qar waraabe dhalaaliya meel kastay joogaan tuulo xawayaan aad iyo aad baan u salaamayaa bulshadeeda indhaha igu daawanayaan haa igaga dhargan. sidoo kale yaad jeclaan lahayd markaad fanka kusoo biirto inaad la heesto? la heeso an waxaan jeclaa laba dumarka dumarka waxaan asmalof asmalof maxaad ka taageertaa heesaheeda? heesheeda waxaan heesheeda hees horaan ka taageera odhanaysa waa ku doon doonaan kugu daale haiga sii durkin wiil dhaasheeda dudubtayda maqal heestaasaan iyadana ka taageera. asmalof asmalof wey maadsanta iyadana heestiilaasaan xasuustaa anay qaadayo odhanaysa waa ku doon doonaan kugu daale haiga sii durkin wiil dhaasheeda dudubtayda maqal bay odhanaysa dudubtayda maqal. laakiin fariin u diraysaa asma maxaad leedahay? asma waa soo socdaaye sii diyaar garow baan leeyahay. waa tahay rabiirow haddii aynu intaasi kaga soo noqono wiilka yar ee fariinta diraya markaasi xigmadda ku daraya waxaa naga xasuusin ah dawadayaashu waxay fariimaha iyo qisooyinka ay noogu soo diri karaan barta lambarka ku qoran shaashada ZBA TV sidoo kale bajka ZBA TV-na way nagula soo wadaagi karaan sidoo kale emailka shaashada ku qoranna way nagula soo wadaagi karaan. de rabiirow waxaan u malaynayaa sheekaba sheekay keentahay de sheekooyinkii dhammayne ma jirtaa adiga sheeke kaa qusmisay oo ku gaar ah ood maanta leedahay sheekadan aniga igu dhacday oo maanta waan idinkaga qusminaya? runtii saamiyay waxaa la yidhi ragna jabkood dumadna baraadahood inta badan ragu jabkooda ka sheekeeyaan. intaa yar waxaan ku dari karaa beri beriyaha ka mid a baa waxaa israacnay anaga iyo wiilaan saaxiibanay dabeeto waqtiyada fasaxa waataa miyiyada iyo meelaha la qabto waxaan tagnay tuuleer oo halkana dabeeto waxaan ku maqnay sideera tacsho meelaha bar caws meel ka buuxo ayaanu ilaa waxa weeye adigu barqo meel caws ka buuxo oo beera baanu tagnay intuna xaafadii kanimaduna caws soo qaadanay ayaanu cawdii dusha ka saarnay caws showmas baa kuhoos jira dabeeto cawdii marka meel yaroo jiqo oo waxaan dhiideena qabowd waata dadkeena marata magaalada laga raacay meel yaroo green wax cawdii baan saaranay geedkuna in yar buu noo jiray uu noo dhowey waanu hoos jiifsanay geedkii annagoo iska sheekaysanayna oo midna dhinacaahiga midna dhinacaahigu ayuunbuu show maska halkii ka soo baxay dabeeto asagoo ii sheekoonay sidaa leh unbuu arkunbaal geedka geedkuna in yar buu noo jiray u gaabay geedku islee saa usii raac waa ka kor u boodee labadaasiba diirka ka carreekii anna waa iga kacay waa reergayga wiyda waadaaqayl meesha koos booday dharkayga iyo gabcaha iiga ka daaya taas inaad u sii xasuusta. wallahi waa sheeke aad u qosol badan oo dabcan dadka reer magaalkii naxdinta iyo weliba markaad meeshaa tagto dadka reer baadiye waxa laga yaabaa miiga markaasi caruurta ku barbaartay ama dadka ku barbaaray muddada ku noolaa inaanay aad uga sii afariiri inaanay uga sii nixin laakiin dadka markaad magaalada ka tagto waad haddaanay naftu kaa bixin aad suuxinba waad aad baad u fiicnayd.
dawadiyaal intaasi waxaan noogu eeg barnaamijkeenii sheekaba sheekeykeenta oo ah barnaamij aad toddobaadkiiba hal mar markaasi aad ka daawataan shaashada z b a t v dabcan barnaamijka waxaa idii soo tabiyay anigoo saamiye xasan ereg iyo rabiire axmed diiriye sidoo kale duubistii iyo farsamadii ayaanle ismaaciil tan iyo kulantii dambe dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo sheekaba sheekeykeenta nala soo wadaaga sheekooyinka.